Presenti il comune. marka uu horeeyay ilaahay ayay mahad u sugnatay suura galiyay waxaan ilaahay igmin mar dhacaan suura galiyay inaan muddo sanad ka hor aan halkan dhagax dhigno maantana ay noqoto meel aan sidaan u quruxda badan aan ku wada farxno waxaan mahad gaar ah u joodinaa madaxweynaha Soomaaliyeed oo runtii markuu halkaas safarka ku yimid anoo anigana qorsheyga ii dagsan yahay oo ah sidii aan u kala horumarin lahayn baa baahida waa la kala horumariyaa oo igu dhiirigeliyay inuu isbitaalada aan dhisaayo aan hobyo ugu hormariyo saas waa codsiga ka yimid gabdhaha reer hobyo marka waxaan leeyahay gabdhihii reer hobyo madaxweynaha iyo maradaba codsigiina waa ka jawaabeen ilaahay ha idiin barakeeyo reer hobyana waxaan kula dardaarmayaa sidoo sheegay wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenka meeshaan adinka iska leh waa inaad dar yeeshiin laga warqabaa maanta waa maalin weyn waa maalin aan daah furayno isbitaalkii ay madaxweynada qaranka ka dhistay degmada Hobyo marwo aad baa ugu mahadsan tahay sida aad ugu soo gurmaday shacabka degmada Hobyo shacabkan run ahaantii waxay la daalaa dhacayeen caafimaad darro gaar ahaan dhanka hooyada iyo dhallaanka sida wasaaradda caafimaadka galmudug ay sheegtay dad baa u dhintay daryeel la'aan caafimaad maanta hooyooyin badan baad badbaadinaysaa isbitaalkaad ka dhistay halkan mar labaad iyo mar saddexaad waa kaaga mahadcelinaynaa Hobyo abaal bay kaaga haysaa taariikh bay kaaga haysaa guud ahaan galmudugna abaal bay kaaga haysaa